kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka maanta qodobada aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona hanjabaadda cad ee madaxweynaha faransiiska u jeediya dowladda turkiga iyo cunaqabateynta midooda yurub ay ku fakarayaan inay saaraan dowladda turkiga qorshaha imaaraadka carabta iyo israa'iil ay saldhig sirdoon ay kaga samaysanayaan jasiiradda ay isku haystaan soomaaliya iyo yemen turkiga gaadiidkii dagaalka ahaa ee dhowaan ugu deeqay dowladda federaalk ee soomaaliya iyo tayada gaadiidkaasi dowladda ingiriiska oo turkiga kala hadasha arrimaha xiisadda biyaha mediterraneanka lagana yaabay inay turkiga ay la saftaan iyo imaaraadka carabta oo baaritaane la sameeyey kadib la xaqiijiyey in duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen gudaha dalka liibiya ay dad badani ay ku dileen macluumaadyadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ay ka mid yihiin xaaladda liibiya lubnaan iyo biyaha mediterraneanka ayaan kula wadaagi doonaa inta uu socdo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee marcadda show mar kale ku soo dhowo barnaamijka waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan xiisadda ka taagan biyaha mediterraneanka hanjabaadda madaxweyne erdogan loo jeediyey doorka dalalka maraykanka ingiriiska iyo jarmalka ee qaboojinta xiisadaasi iyo la safashadii faransiiska ee dowladda griiga midooda yurub ayaan ku hormari doonaa waxa ay diyaarinayaan cunaqabateyn ka dhana dowladda turkiga waxaana lagu waramayaa in ay kaga hadli doonaan kulankooda xiga ee soo socda ee dhacaya bisha sebteembar taasi oo jawaab cad ay kaga bixinayaan waxa ay ku tilmaameen daandaansi dowladda turkiga ay ka samaynayso biyaha ay ku miroysan yihiin dowladaha griig iyo turkiga ee dhanka bari ee biyaha mediterraneanka sida ay sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan midooda yurub oo maalinimadii shalay warbaahinta la hadlay arrinta waxay ka dambaysay kadib markii ay sii korodhay xiisadda u dhexaysa dowladaha turkiga iyo griiga ee biyaha mediterraneanka iyadoo labada dhinacba ay isku haystaan jasiiradda kareete iyo jasiirado kale oo dhowr ah oo turkiga dhowaan uu ka sameeyey dhowlatus ciidankiisa badda iyo kuwa cirka ay sameynayeen tani wixii ka dambeeyey markii turkiga uu ku dhawaaqay in ay badda madow ay ka heleen gaas badan oo dabiici ah waxaa sii kordhayay cadaadiska dowladda turkiga lagu saaraya soo saarista shidaalkaas iyo sahminta ay maraakiibtiisa badda ay sameynayaan dhinaca kalena xogaha iyo macluumaadka aan helina ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee dowladaha turkiga iyo griiga ay halis ay ku galeen dhanka hawada kadib markii ay aad isugu dhawaadeen inay isku dhac ay ku dhex maro dhanka iyo hawada sida macluumaadka lagu helayo wasaaradda difaaca ee dowladda turkiga ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee dowladda turkiga ay maalinimadii khamiista ahayd ay ka hortageen lix ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda griig ee F-16ka loo yaqaano kuwaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen meel ku dhow jasiiradda lagu magacaabo Crete halkaas oo ay ku eedeeyeen dowladda turkiga inay ka soo gudbeen dhanka xadka biyaha ee dowladda turkiga warbaahinta griig ayaa macluumaadka dhinaca kale u rogta oo waxa ay shaacay ka qaadeen in diyaaradaha dagaalka dowladda turkiga ay halis ay geliyeen in ay daandaansadaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda griig kuwaas oo la sheegay inay ka soo laabteen saldhigay ku leeyihiin jasiiradda lagu magacaabo Crete halkaas oo ciidamada faransiiska iyo kuwa griigaba ay saldhig ku leeyihiin midooda yurub marka laga yimaadana gaashaanbuurta naato mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa sidoo kale qadka telefoonka waxay ku wada hadleen madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib erdogan iyagoo ka wada hadlay xiisadaasi iyo sidii loo qaboojin lahaa waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyada kale ayaan ku eegeyna balse markan aan eegno macluumaadka cajiibka ee ku saabsan saldhigga israa'iil iyo imaaraadka carabta ay doonayaan inay ka dhisaan jasiiradda socotra oo soomaaliya iyo yemen isku haystaan sida lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo J Forum oo afka Faransiiska ku baxa Yahuudana ay leeyihiin sida macluumaadka lagu sheegay waxaa sidoo kale la sheegay labada dhinac wixii ka dambeeyey markii ay soo wanaajiyeen xiriirkooda u dhexeeya waa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ah inay tallaabooyinkaasi ka shaqeynayeen waxaana qorshaha la sheegay xitaa inuu socday kahor inta aysan heshiiska labada dhinac aysan kala saxiixan Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay in bulooyinkii ugu dambeeyey qorshahani uu ka shaqeynayo oo ciidamo iyaga taabacsan ay geeyeen jasiiradda kuwaasoo la sheegay in la doonayo inay ammaanka ay xaqiijiyaan jasiiradan ayaa waxaa la sheegay in horey looga sii fakaray in laga dhigo goob istaraatiiji ah maadaama ay tahay goob dhanka sirdoonka saldhig ay ku yeeshaan kuwaas oo qiimeynaya dhaqdhaqaaqa biyaha iyo sidoo kale dhanka hawada waxaana ay 350 kilomitir dhanka bari ay kaga beegan tahay dalka yemen israa'iil iyo imaaraadka carabta ayaa waxay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku dhisaan saldhiggaasi dhanka sirdoonka kaas oo u ururin doona macluumaadka ku saabsan biyaha gacanka cadan iyo baabul almandab waana jasiiradda socotra oo dhanka koonfureed ee yemen ku taalla waxaana sidoo kale la sheegay in hadda ay ciidamo imaaraadka ka amar qaatay ay maamulaan macluumaadka soo baxayana waxa ay sheegayaan in saldhiggani wadajir ay kaga shaqeynayaan sirdoonnada israa'iil iyo sidoo kale imaaraadka carabta
marka loo eego xogaha la helayo wafuudka socota imaaraadka carabta iyo israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay inay horey u gaareen jasiiradda socotra halkaas oo ay qiimeynay ku sameynayeen qorshaha saldhig dhanka sirdoonka looga samayn karayo waxaa sidoo kale lagu warramayaa in ay doonayaan inay samaystaan saldhigyo kale oo gobolka ah si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa baabulmandab iyo sidoo kale guud ahaan gacanka cadan iyo qaaradda afrika dhankeeda bari waxaa kaloo lagula socon karaa dhaqdhaqaaqa baabul almandab iyo sidoo kale biyaha gacanka cadan macluumaadka soo baxay waxa ay sheegayaan in israa'iil ujeeddada ay ka leedahay saldhiggani dhanka sirdoonka ay tahay inay ku qiimeyso ay la socoto dhaqdhaqaaqa kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalka yemen iyo maraakiibta dowladda iiraan ee halkaasi isticmaalaya waxaa kaloo la sheegay inay doonayaan inay ku qiimeeyaan dhanka hawada iyo badda ee gobolka koonfureed ee badda cas ujeeddadan waxay tahay inay dhammaan ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda saraakiisha dhanka ammaanka ayaa waxay sheegayaan in imaaraadka carabta uu yahay qorshahani midka loo adeegsanayo waxaana heshiisyadani ay socdeen muddooyinkii ugu dambeeyetan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii ka bilowday gudaha dalka yemen haddaba waxaa muhiim ah in la ogaado qaabka soomaaliya uu saameyn ugu yeelan karayo saldhiggaasi dhanka sirdoonka haddii laga hirgeliyo jasiiradda socotra macluumaadyadaas iyo falanqeyno kalena waan kula wadaagi doonaa adigana aragtidaada qaybta hoose ku reeb markana haddii aan eegno soomaaliya dowladda turkiga ayaa gaadiid casri ah waxa ay ugu deeqday dowladda federaalk ee soomaaliya mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee soomaaliya ayaana mahadcelin u jeediyay dowladda turkiga gaadiidkaasi oo ah kuwo casri ah safiirka dowladda turkiga ee soomaaliya mehmed yilmaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa munaasabadda ka qayb galay wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk ee soomaaliya xasan cali maxamed iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka jenaraal odowaa yuusuf raagi ayaa munaasabaddaasi ka gudoomay safiirka dowladda turkiga ee soomaaliya munaasabadda oo ka dhacday magaalada muqdisho ayaa gaadiidkan casriga ah loogu wareejiyay dowladda federaalk ee soomaaliya dhinaca kalena imaaraadka carabta ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen duqeyn ka dhacday bishii januari ee sanadkan gudaha dalka liibiya macluumaadkan oo b b c da ay daabacday ayaa waxay shacay ka qaadaysaa in imaaraadka carabta ay ka dambeeyeen duqeyn lagu dilay 26 ruux aan hubaysneyn kadib markii saldhig ciidanka milatariga ay leeyihiin la duqeeyey bishii januari ee sanadkan macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in diyaaradaha droniska ee chinese bluga loo yaqaano oo dowladda china ay farsamayso inay gantaalle ay la dhaceen xilli ay ciidamadani tababar ay ku qaadanayeen saldhigga oo ku yaala gudaha dalka liibiya gantaaladan ayaa keliya waxaa la sheegay inay adeegsadaan jainaha kazakhistan iyo imaaraadka carabta waxaana imaaraadka carabta la sheegay inay dhanka jaina ay kasoo iibsadeen maamulka abudabi ayaa gebi ahaanba waxa ay beeniyeen inay iyaga ay ka dambeeyeen weerarka laakiin waxaa la sheegay dadka ku dhintay weerarkaasi 26 ruux ahaa inay ahaayeen dad aanan qaangaarin oo ku sugnaa goobta saldhigga ah macluumaadyadii ugu dambeeyey falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa nagantaa qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo